shaykhana gabadhani waxay leedahay anigoo soon soomaanaa bay tidhi ayaa waxaa isku arkay bay tidhi dhiig soonkaasi siduu igu noqonayaa bay leedahay. Dhiiggu hadduu yahay dhiig xayd ah, soonku waa kaafurmaya, ama sunna ha ahaada ama waajib ha noqdo. Haddii laakiin dhiig fasaxaada uu yahay istixaabad qabtaa oo kale, dhiiggii baad ka qubaysatay oo calaamaadkii go'itaankaad aragtay, carun carun iyo wax dhiig dhiig yaroo kale yimid, ka wax lagu ictibaarin maayo. Laakiin waxay ku xiran tahay dhiigga kaa yimid muxuu yahay, xayd miya ama nifaas miya dhiiggii dhalmada, haa waa jabay soonkii. Sunna iyo waajib waa isku mid, waa kaa jibinayaa. Laakiin haddii dhiig kale yahay, dhibkuma sugna, soonkaaga waad wadanaysaa insha allahu tacaala. Nacam.